odayaal ku soo dhawaada barnaamijkeenni gaarka ah ee TV ga Daily oo kaga hadli doono odayaasha dhaqanka beelaha wiya oo maanta soo dhaweeyey shiiskii musharrixiintii qodobadii ay ka soo saareen iyo guddiga cusub oo doorashada ay magacaabeen iyo dardaaran loo jeediyey madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo. daawadayaal barnaamijkeena maanta aan ku soo qaadan doono midiga golaha midnimada beelaha iyo guddoomiyeedii maxamed sacaad iyo odayaasha dhaqanka oo si weyn u taageeray hanaanka ay ka wadaan magaalada muqdisho midowga musharaxiinta iyagoo soo dhaweeyey go-aankii midowga musharaxiinta 18 qodob ka kooban waxay si kaloo u weerareen madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ugu digeen qalalaasa siyaasadeedka oo ka wado dalka iyadoo qaybaha dambe aad ku maqli doontaan khudbadihii iyo hadalladii ay ka jeediyeen Xaad iyo Ugaas Muxidiin. Arrintan oo looga gol leeyahay in farmaajo cadaadis xoogan lagu saaro si dalka iyo dadka ay u helaan hanaan doorasho oo loo dhan yahay loogana baxo hanaanka qaaska uu ku doonayo mar labaad inuu isku caleemo saaro. Siyaasadan oo farmaajo wato ayaa hadda u muuqato dhaliishii ugu weyneyd inuu kala kulmayo siyaasiyiinta, haweenka, dhaqanka iyo bulshada rayidka. Barnaamijka midooda musharaxiinta ayaa horey waxaa u soo dhiibayay ururka dhalinyarada Soomaaliyeed, haweenka maantana waxaa si weyn u soo dhaweeyey golaha beelaha hawiye oo guddoomiye maxamed xaad oo guddoomiyaha u yahay, iyagoo shirkaasna ay kasoo qayb galeen dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed ee kala gedisan, kuwa oo si weyn u taageeray hadalka mudoga musharaxiinta iyo go-aankii 18 qodob. Waxaynu ku baaqeen sawirka gacanta ishaysato farmaajo inuu kasoo qayb galo asna gacanta oo wax kala qabto si loo helo hanaan doorasho oo dhammaystiran oo ka duwan kii oo asaga hadda maleegay oo u samaystay guddiga doorashooyinka oo ka kooban afhayeenka madaxtooyada, ciidamada nabad sugidda, militariga iyo siyaasiyiinta kale oo kala gedisan. arrintaana waxay noqonaysaa mid la gelin kara halis ku keeni kartana dalka inuu dib ugu celiyo dagaaladii sokeeye siday odayaasha dhaqanka ay ka digeen maanta. waxaana madaxweyne farmaajo loogu baaqay in uu wax ka qabto arrintaa si loo helo hanaan wanaagsan oo ka duwan hanaanadii hore ee dalka uu soo maray. farmaajo ayaa hadda u muuqdo mid siyaasadiisu ay noqotay mid keligii talisa oo ku doonayo dalkan mar kale inuu xoog ku qabsado. barnaamijka kaga daawo odayaashii dhaqanka iyo hadalladii ay ka jeediyeen iyo waxyaalihii ay ka wada hadleenba. ma arin horta boorkan labada gacanood isku salaamayo gadaashayda ma aysantihin? boorkan ninkii ka leexda oo aan raacin oon taladooda yeelin, intaan taladooda yeelin see la yeela? sabar ma jiro, sabar waa naga dhamaaday. 4 sano aan sabraynay, 4 sano seedinimo ku joogay oo waxa laynayay ninkii wuxuu ihi seedigii cayna maahay nafti, 4 maahay war waa lagaa xishoohaa oo heer Muqdisho waa kaa xishoohayaan. guryihii aan gubnay xamar jajab hoteel ku yaalla waa gubnay, waaga imaanay. waxaa gubay dadweynihii joogay Muqdisho say mudaharaadkay kula tagtay xildhibaanada deganay, xildhibaanadaasay diidayeen farmaajay rabeen. intaa waa garan waayey inuu maanta xasuusto, dib u xasuusto. niyow xoog wax waa lagu waayey, xoogna soca maayo, nisana soca maydo. walaalow gacaliye, in adeerow gacaliye, seediyow sida dadku ku leeyahay waa lagu dhahaa seediyow. waxaa lagaa rabaa baasha dhulka dhig, la taliyaasha meesha kuufa fadhiya wallaahi inaysan ku rarayn, waa rarayaan laakiin ku furi maayaan. waniyow waxaa la yidhi dhaan galbeed ninkii raraa habeenkii fura. war odayaashaan la tasho, waa marjici ragga ku soo qoray oo ku doortay raggiiye soo saara waaye, ragga halkaa fadhiya. haddaad gadaashooda ka adeegato gacantogaalaysi yeeli mayno.
ورجعت قاليس ميالي المين إن قدر لك على صوب حميالي دي هذا وحي لا تايمر كان نيك ديك لو كعين إنه وصلنا قارتي سيدي إذا نقارتي ما يو وانين قرا الله وحفاه ما يو هو دي لو فكر دونا لا تالياش هوستاد كجر إيك إيك ور إيك ور إيك ور إلهي كبر ور ملب كان نيول باد دوني شني ذا نيول باد دوني ذا كفر دو كليجا ملي أبسولوتي ملي كليجا رجع كلاله قعنت السلام إذا أكلاله قعنت السلام لا هذا ليكسا قانديستا كليجا ها قانديني تاسن كقولة تريها رجع يقدم بيا وحبذنا الحيري هايون الشيء جينا جرون أوجها ينوجو رئيس الوزراء هذا وقال رئيس الوزراء فرصة بدرنا هاي ستة أن رئيس الوزراء يشكا أو رئيس حلقة كالبور كوسو بيج من رئيس هايسن وسببينا سدح رئيس الوزراء وسو قال شيء سحر لك حلقة كالبور كه سدح هذا مرشحين هاي نادي كهوري ورعتا وهري عبد الولي قاسم كوحي عمر عبد الرشيد قدامي سدح مرشحين هاي أبو مرشح ماهي وحتى هاي حلدون حلدون هذا ماهي فرصة داس وكو مد اللبات وضنك على ما انتك ملح رئيس نك اللي يرى هذا بار لبان كأولابتي سوا كاهرتي مدح وينو حلقي سوا كما يستطيع صفقة قبل دور مرشحين ته وضنك على ما انتك تلي وعن كاعد سنة هنا هو اللي بجعلنا هنا كارشة غيرنا doorashada ku soo celi dabal la aqbali karo oo dadku aamini karaan murashaxinta ay kullu wad aamini karaan raisul wasaare waxaan ka codsareynaa dalka inaad samato bixiso badbaadiso dawladda badbaadiso doorashadana badbaadiso waana kaala shaqeynaa hadii Allaah idin qalinka ugu dambay wax saxiix ah iska leh runtii maanta wadanka ala malaxka waa fursad qaaliya وحان جعل الله إني سنكاف فكر قف كستو كونسان قبطه أما التوشى قبطه أما مرشحين تها أهدانه أما ها أهدان دول قبلية ديالة خيس الوسارة ولا فليسو كاقان عيوح اللي يسكو دي الدنيا هاي دول قبلية ديالة كوفور قلبان واتكتي أفرتك لنا تك قلع كل قد مرشحين تلا فليسو معارضك ولما وحان آمن سنة هاي قيل له وحاي قبل أنت هاي كرسي أكفر إذا كو أكو متر رئيس الوزارة وأكون دعينينا ودنك وحاك غبطة دورة شوف فنو اللي آمنك وضدتك أي كفا إذا استان أنت حلك أضيار ملحوين النمال أبو كاد واحد سنة وحانا بلن قال لنا كل غير شغالة كون نغل مركا سنة وحانا بينا انت سيران dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxna deeqaa waa dowladnimo qabiilnimo nabad deeqdo kooxnimo nabad deeqdo ururnimo nabad deeqdo waa soo baranay waxaana soo marin ma jiraan waxa maanta dalka deeqo lagu samaynta bixi karo dowlad weel kale waa midnimo midnimo aan ka shaqeyno meel joognaba intaasna waa ku dambaysiinaya waxaan rabaa inaan ilaahdo waxaan taageersanahay markoobaad iyo mar labaadba قال بدي كسب حي قالها ميدو مرشحين ته